دوحان اسلرا ما اقان مانتا يا وحان ربا هل اري او سياسة دا ايا دقال كا كل بيا انا المانتا ينين شاقو وحال ايرا دا قف كا سياسة دا ماشو كربا يهدو كا جارو انتاس ان لأقو والولو هنا وعدين عصوتا دقال كماشا تربتها دات كا جارتنا انتاس ان لأقو والولو هنا وعدين عصوتا هذا waxaan isu sheegnay inta inaan guuleysano Sooma waxaan idin leeyahay ma guuleysan isku day aan joognaa isku day siyaasadu waa isku day ee guul ma wali dagaalka meesha rabna ma aanan gaarin isku day aan joognaa oo seenu joognaa inta hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso oo gabar Soomaaliyeed oo ugu bihi ay asaay qaadayso oo arday Soomaaliyeed agoon toobayo Ilaahay baan ku dhaari ciidamada xogta dalka tiina ma guuleysan isku day aan joognaa isku day percentage marka la qiimeynayo waxa la yiraahdaa 51 boqolkii konton iyo koow waa boqolkiiba boqol 49 waa siir Soomaa jeerada bari hadaan ka nimaado 51 aan joognano jeerada hadda ku sii jeedin 51 aan gaarno markaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin duruufta aad ku shaqeynaysaan iyo marxaladda lagu jiro intaba waa la garanaya laakiin maxaa la yiri baash waa muraal ya waxaan rabaa dadka iyo shiyaadiintu way isku dhex jiraan waxaa la rabaa in la kala sooco oo ay kala soocmaan oo aan la dilin qofkii la rabay in la badbaadiyo qofka aan rabnay inaan badbaadino in gacantaadu ku dhacdaahe looma baahna asaga iyo shabaabkiina waa isku dhex jiraan waxaa la rabaa sidii loo kala guri lahaa waxaa la rabaa canshuur bixiyahaas aad badbaadinaysood quriga u sidataan oo inaad ilaalisaan laydinka rabo inaad inaad kala saartaan shabaabki shabaabna waa inuu dhintaa qofkaas muwaadinkaana waa inuu badbaado waana isku dhex jiraan kala soocidiisana adinkaa laydinka rabaa waxaa kaloon rabaa inaad dhabaha u xaartaan dadka reer Hirshabeelle konton magacay kala leeyihiin reeqa sax reeb hal reebkii raykii ma hal magac inaad u bixisaan la rabaa oo ku soo dabaashaan siyaasadaan loo bixinaysa madaxdii ayaa joogta ayagaa jiitiin ka bixinaya inaad ku soo dabaashaan ciidanka laga rabaa ma daawo karnaa dadka maanta la isla dilayo oo isla baayo isla hoogi inay birit magacyo la baxaan ma daawo karnaa damiirkeenu ma aqbalaya waxaan ka shaqeynaynaa soo tacab shiidlood ma Allah subxaanahu wa ta'ala ma hadii sugnaatay.